iyadoo Puntland ay ka socoto dabaaldegga xuska 22 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskii Puntland ayaa munaasabad lagu xuseeyay lagu qabtay magaalada Garoowe caasimadda dowladda Puntland. munaasabada xuska 1 Agoosto oo ka dhacday magaalada Garoowe waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, maamulka gobolka Nugaal kan degmada Garoowe, iyo qaybaha bulshada oo ka kala yimi xaafadaha magaalada Garoowe. gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland Guule Saalax Barre, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Puntland Siciid Xasan Shire ayaa munaasabada hadallo kasoo jeediyey. anigu taariikhdeeda ku dheeraan maayo oo meelo badan bacaw laga sheegi doonaa, laakiin waxaan leeyahay Puntland dhisideedii arrimaha u muhiimsan loo dhisay waxay ahayd dadka ku noolay inay helaan amni iyo kala dambeyn, kuna kala badbaadaan Soomaalida ay ku sugaan oo dhisaan sidii Soomaali weyn loo heli lahaa. waxaan isleeyahay labada qodob mid waa fulay oo Puntland waa lagu barwaaqoobay cid kasta, inkasta ha u ekaato, laakiin qofka bini'aadamka marku fakerayo adiga haddaad ninkii ganacsada waa ku liibaanay, kii macalina waa ku liibaanay, kii siyaasiga waa ku liibaanay. maanta Puntland waxay haysataa markii koowaad ama ciidamada tiradii ugu badnayd iyo tayadii ugu badnayd ururka siyaasadeed oo runtii waa fursad aan horey loo soo maray. dhalinyaro ayaa tihiin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku doodayo inaad ka faa'iidaysataan fursadan. dadka codaynaya oo bixinaya, codka bixinaya dhalinyara ugu badnaanaysa. marka dhinaca kale inaad ugu badnaataan dadka loo codaynayo oo aad haysataan ka qayb qaadataan ururada siyaasadda. hadda waxaan ugu bilaabi doonaa doorashooyinka dowladda, yani golayaasha deegaanka Axmed Barre iyo Maayar Dimuraastooda hadda lagu bilaabi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. marka inaad u tartamtaan ka qayb qaadataan ururada siyaasadda. Duqa degmada Garoowe Axmed Siciid Muuse iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti ayaa bogaadiyey xuska 22 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskii Puntland. runtii waxaad u qurux badan ayaa halkan ka socda. Puntland 1998 markii la aasaasay, anigu markaa ganacsiye yaryar baan ku jiray. xilligaasaa rabshada barafka iyo korontada siraadan iyo waxaas aasaaskoodii aan aawadnay, iyadoo warshadihii loo yaallaan ayaa Puntland dhisantay. markii ugu horreysay baan warshadii barafka samaynayna, waxaa suurtoobi weyday in barafka la iibsado magaalada. waxay noqotay inaan gaari ku soo qaadno, barxadda keenno, dhagaxa dhulka la dhacdo, bal barafka in la ogaado in barafka uu jiro oo la cabo. halkaasay xilligan maraysay. haddana meesha ay magaaladu marayso iyo barwaaqada aynu ku jirno waan u jeedaa caawa waa taariikh, waxay sumad gaara u yeeshay xuska iyo xasuusta jiritaanka taariikhda Puntland. mudanayaal ibn wey, waxaa mahaatima doontaa in Puntland lagu yeqleelay 22 sano ka hor right here degmada aynu joogno caawa ee caasimadda Puntland gobolka Nugaal. our founding fathers aabayaasheenna Puntland oo dhisay, kuwa dhinta waxaa leenahay ilaahay ha u naxariisto janna firdowsa allah geeyay, kuwa noolna waxaa leenahay noolaada dambigiina allah ha dhaafo aakhiraya adduunka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Hodan Siciid Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyeynta Puntland Cabdiweli Mira Xirsi ayaa bogaadiyey xuska 22 sano guuradii kasoo wareegtay dowladda Puntland. runtii waxaan naftiina iyo tayada dhammaan inta Puntland gobollada kale ka dabaaldegaysa ay gaalkacay oo ugu horreyso oo mas-uuliyiintii dowladda joogaan aan ugu hambalyeynayaa sanad guuradii Puntland ee ku beelan maalintii gidibada loo taagay dowladda Puntland ee aasaaskeeda ahay. waxay la tahay anoo idin ka codsanayaa inaynu ilaashanno amnigeenna, maayna la tahay inaynu ilaashanno
jiritaankeenna puntland inaan khalqa lagu samayn oo aan dhallinyarada loo soo marin. Waa inay la tahay inaynu ilaalino wadajirkeenna inagoo isku duuban. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaasha baarlamaanka kala duwan ee wanaagga iyo shaqada ay u hayaan dalka iyo ku-hagidda siyaasadda oo ku salaysan tayeen iyo tiigsi. Waxaan u malaynayaa inay dadka soo wada gaadhay oo dhammaan xisbiya la waafaqtay. Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda Garoow.